wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa warbixinteedii maalinlaha ahayd ku shaacisay in 24 saacadood ee u dambeeyay xanuunka COVID-19 laga helay 19 ruux. 19 qof ee laga helay xanuunka COVID-19 ayaa ku kala nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kalena gobolka Gabiile. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, dadweynaha reer Soomaaliland iyo dhalinyarada meediyaha u shaqeysa hortayda taagan. Maanta oo ay bishu tahay 8 bishii 6aad, waxaan halkan doonayaa in aan idinkula wadaago sidii caadada inoo ahayd cudurkan loo yaqaan COVID-19. Waxaana aan idin siinayaa xogtii 24 saacadood u dambeysay ee la xidhiidha cudurka. Haddaba haddii aan ku bilaabo, intii cudurkani jiray laga bilaabo maalintii qofkii u horreysay aan xaqiijinay ilaa maanta, 494 qof ayaa cudurka laga helay 24 saacadood ee u dambeeyeyna. 19 qof baa laga helay. Tirada guud ee intii cudurkani bilaabmay la daweeyey ee ka bogsatay cudurka gebi ahaanba waa 37 qof. Wax dhimasho ah oo cudurkaasi maanta Soomaaliland ku dilay oo lasoo sheegay ma jirto waddankeena. Tirada guud ee dadkii dhintay intii cudurkani jirayna waa 24, isma ay bedelin maadaama aan maanta cidi dhiman. Tirada guud ee cudurka laga shaybaaray waxa weeye 1819, waa intii cudurkaasi jiray oo dhan. Tirada guud ee cudurkan laga eegay goobaha dalka laga soo galo waa 1994. Tirada guud ee la soo hadashay 24 saacadood u dambeeyay meeshan call centerka oo soo garaacday 988 waxa weeye 8479. Tirada guud ee ku jirta karantiinku waa 26 qof. Shaqaalaha diyaarka waa la diiwaangeliyey, haddii arrintu ay faraha ka baxdo loo yeedhan karo waa 800. Horta xaaladii guud inteeda badan waa sidaa. Waxaan se un ku celinayaa markii cudurka waxa la baaray 38 qof ayaa cudurka laga baaray, 19 ka mid ah ayaa cudurka laga helay. Haddii aan faahfaahino sida ay kala yihiin iyo meelaha ay kala joogaan, dhammaan dadkaasi waa reer Soomaaliland 19 qofba. Labiyo toban waa rag, 7 waa dumar. Da'ahoodu ma jiro wax 10 jir ka yar, laakiin 10 ilaa 19 jir hal qof baa ku jira. 20 jir iyo 29 jirna 9 baa ku jira. 30 ilaa 39 jirna 3 baa ku jira. 40 ilaa 49 jirna waxaa ku jira 3. 50 ilaa 59 waa hal. 60 ilaa 69 waa hal qof. 70 ilaa 79na waa hal qof. 80 ilaa 89na waa hal qof. Bal haddaynu sidaa u eegno tirooyinkan,
أفرتن إلى سيالي أفرتن واسدح قف صدر إلى سيالي صدرنا واسدح قف هل كاسو واسقال لباتن إلى سيالي لباتن واسقال سيالي تو دتكي انتو دي بضني با أجد اللح يسقال وحويين شن يطبن سقالي يطبن كي شن يطبن با وحي تاي انتو دا حيسي لباتن شر يسقالي أفرتن شر وحوقي دتكوي أيا عذر كدعيا فرنا وينو شجني مر فرنا وينو شجني ده وحين وارن وارد بيع عدد ضد كاسي أوجار كا أما دع داسي أوجار كا أيوم بكيني سئين عذر كا أبو بطان هذا دوسنا ينوع هيد وحان يدي شيء جاين أينو بل دب إسقح سوسينو وعي جلنتي وعي جلنتا وحاو مدن مانتا يحل جنا نتشوجنو خلفوا جنشا يجع مميرك يو هدي أدسكو أركتو وفاير ير يو حمد ير إن الجريعة تشوكتو وليه هدي الله يضحي urtu si ka noqotay iyo dadan ama labadaas oo wada socda ama mid kood waxa weeye marka wax loo baahan yahay hadii ay sidaa tahay inaad reerka meel gaar ah isaga xidho u sheegto inaad shakisa ka shakisan tahay hadii aad doonayso in lagu hubiyo laakiin waa inaad ka bixin gurigaaga hadii sa neeftu ku dhibayso xumad iyo qufana aad leedahay waxa ugu horeeya samaysaa waxa weeye in aad la soo hadasho 988 iyaga ayaa taladii aad u baahnaayd ku seenayee hadii qof aad ku qabto ama aad hindisayso kulliiba edebta waxa iyo maamuska iyo sharafta ay ku jirtaa in aad afkaaga iyo sankaagaba daboosho amma basar ku dabool amma maas ku dabool amma ku dabool hadii ay ku roon yahay in cududaada oo aad laabtay ama tashiyo ama kaliiniga si isticmaal maanta wixii aan doonayo inaan idin sheego waa intaas aad ayaad u mahadsantihiin la'aantiin hawshan lama hirgelin kareen insha allahu berri hayno ahato xilligeenii caadiga ahaan jiray waa nasra caaqli yare warbaahinta caalamiga ee gobolnimo tv magaalada hargeysa.